kulanti wanaagsan saaxiibayaal waa saciid fadhiye iyo muuqaal kale maanta waxaa ila jooga cabdimaalik oo ka shaqeeya beeraha casriga ah ama waxa loo yaqaano greenhouse farming magacayga waxaa lahaa cabdimaalik ikhwaan cabdi waxaan ahay farmer beeraley ama qof cuntada soo saara badanaa waxaan sameynay waxaa waa greenhouse farming hadda meeshaan joogtaan waxaa waaye greenhouse ay ku beeran tahay yaanyo hadda jirta maaragtay 115 cisho yaanyadana hadda maaragtay marka labaad ee la guraay waa fikirkan wuxuu ka imaaday aniga backgroundkayga waxaa waaye research waxaan u shaqeynayay world bank 3 sano west africa iyo maaragtay central africa biiskayga wuxuu ahaa rwanda markii hore kadib badanaa waxaa research ku samayn jirnay productionka maaragtay beeraleyda iyo xeelahaas kadibba waxaa ogaaday in maaragtay waddanka soomaaliya ee aa u dhashay inay waxyaalo badan cunto badan la soo saaro ee opportunity-ga jirto dadkii ay gaajaysan yihiin markaasa waxaan isiri bal it's opportunity haddii aa waddanka ku noqotid deetana aa beera ka samaysid beeraha habka casriga technolojiyada sidaasaan ku yimi maxaa laadaa soomaaliya greenhouse farming waxaa waaye technolojiyada cusub ee soomaaliya hadda ku bilaawnay technolojiyadana waxay aad hadda usoo badanaysaa soomaaliya 5 sano ugu dambeeyay greenhouse-ka waxaa ku beernaa yaanyada ama xabuubta ama tomatoes ingiriiska lagu yihaahdo iyo qajaar ama khiyaar ama cucumbers aan ku soo saarnaa sababta waxaa waaye wax soo saarka marka la dhaho greenhouse-ka iyo markii banaanka lagu beerto waxaa badan wax soo saarka greenhouse-ka dhaqaalo badanaa gelinay laakiin waxaa ognahay in dhaqaalo badan uu kusoo bixi doono because riski badan ma qaadin oo environment-iga banaanka ma yaalo waxaa yeeleen riskigii maaragtay beerihi tusaale ahaan waa protected waaye cayaankii climate-kii maaragtay hadda waxaa ognahay in climate isbedelay sida oo jirto maaragtay tusaale ahaan soomaaliya hadda ka jirto anyax inuu yimaado annaga hataa greenhouse-ka waxba anyaxna ma saameynayo haddii kumanaan anyax yimaado waa meel xiran oo maaragtay xitaa anyax iskadaa tixsiga awdeed marka it's a new technology oo wax lagu soo saarayo waxaan soo saarnay markaa balcad open farm iyada waxaan kusoo saarnay sweet potatoes-ka ansalaatada iyo maaragtay kamsarta hubs-ka waxyaalaha badanaa waxaa sablay garaynaa maaragtay big retails-ka maamooyinka suuqyada khudaarta ku gadaan hoteelooyinka maamadan waxaa clients-kii badanaa ugu horreeyay aan sii jirnay khudaarta ilaa hadda sablay garaynaa we have qajaar hadda kan badanaa wuxuu kasoo go-ay maaragtay open field sababto waxaaba wasaqdii waxyaalahaasa a ku arkaysaa waxaa haysana yaanyo badanaa yaanyadan waxaa lahaa yaanyo sabalsaan yaanyada waaweyn soomaaliya badanaa dadka muqusho waxay isticmaalaan cherry tomatoes yaanyada yarar ama ay yihaahdaan yaanyada maaragtay yaanyo muraley yaanyada badanaa waxay kasoo go-daa greenhouses-ka we also have capsicum oo green pepper barbaroni barbaroniga badanaa wuxuu kasoo go-aa open field ma jira barbaroni weli greenhouse wax loo beer we also have fruits spandes we have denclo we have guava we have sweet mylon ama raxamal waxay yihahdaan batiq sanadada ugu dambeysay dadka badanaa ay beerteen oo la bartay berigi hore waxaa la ogaan jiray watermelon ama maxaa layihahdaa qare familka wuxuu ka tirsan yahay qaraha dadka hadda aad u beertaan aad u fiican yahay so we have onions onions-kan badanaa waxay ka timaadaa hiiraan inta ugu badan basasha waxaa lagu beeraa hiiraan sababta waxaa waaye ciideeda fiican leedahay oo lumso la yihahdo carrot-ka hadda aragtid waxaa waaye carrot dabacas ama carrot badanaa organica ku baxdaa carrot-ka badanaa organic ku baxda waxaa waaye aad carrot aad u yaryar waaye aad inuu macaantahay we also have hubs coriander ama kabsar caleen
aad loogu isticmaal badan yahay. Also have lettuce and salato. Idana badana salaadka lagu sameeyo Soomaali every dish every lunch qada kasta ka helist. So let's eat our organic food. Beerashada ama wax soo saarka waxay muhiim u tahay saddex waxyaalood hadda u kala qaado. Kow waxa weeyaan in cunto la soo saaro. In cunto la soo saaro waxay muhiim u tahay dalka iyo dadka. Waxa uuna qofka maalinta ugu yaraa inuu saddex jeer inuu wax cunu baahan yahay. Marka haddii dalka cunto soo saari waayo gaajadu way badanaysaa, dadkii marka fuqre wada noqonayaan. Tan labaad waxaa ognahay in wax Soomaaliya ugu yaraan 150 inay ku tiirsan tahay beeraha ama wax soo saar. Marka waxay ku xiran tahay dhaqaalihi. In wadankan uu dhaqaalihii soo kabdo waxaa waa number one in wax la soo saaro. Ama beerasho ahaato crop-kii in galley iyo qudaar la beerto ahaato, ama xoolihii hala dhaqdo, ama maaragtay kalluumeysigii. Beeraha marka Soomaaliya la joogo ama Afrika la joogo waa sektorka keliya ee sameyn karta in la shaqaaleysiiyo dad aad u badan. Tusaale ahaan hadda beerteeda oo urban farming ah iyadoo yar ah haddana waxaa shaqaaleysiinay in ka badan 5 qofood. Ma jira ganacsi saas ah oo shaqaaleysiin karo maaragtay aa sektoriska. Taasi ayay marka muhiim u tahay in wax la beerto oo Soomaaliya ee beer muhiimad u tahay. Hadda dhaqaalaha u badan waxaa laga keenayaa sisinta, liinta la qalajiyo iyo maxaa la yiraahdaa xoolaha. Bal ka warran haddii maaragtay la siyaadin lahaa oo dhaqaale badan la geli lahaa oo amni la heli lahaa, wadooyin ay jiri lahaayeen, dhaqaaleyn intuu ahaa lahaa, waxaa ahaa maaragtay meel muhiima wadanka maaragtay aad wax soo saarkiisa. Tani waa sheekadeeda, adiguna maxay tahay sheekadaada? Haddii aad barnaamijkan aad ka heshay, fadlan la soco channelkeena, subscribe dheh, like saar, nala soo xiriir haddii aad sheekadan oo kale aad noo hayso. Waa mahadsantahay.